bismillahi raxmaaniraxiim waa subaxnimo sibtia sadex iyo labaatanka bisha dicembar sanadka labo kun labaatan iyo sadex oo ku beegan tobanka bisha jamaadultani sanadka kunaar boqoaartanyontaarikhda hijriyadda qodobada barnaamijkaan idiinkugu hayno waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka mareynka aza ka socda dagaalku waxauu galay maalintii toddobaatan iyo sideedaad waxaana lagu soo waramaya in xalay israaiil duqeymo ba-an ay ka geysatay mareynka aza sidoo kale iska horimaadyo culus ayaa socda oo u dhexeeya xoogaga iska caabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka israa'eil israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in militarigoodu ay qorsheynayaan inay isbeddel ku sameeyaan qorshaha dagaalka iminka uu ku socdo haddaba muxuu yahay qorshahan cusub ee la sheegayo in militariga israa'iil ay ka fakarayaan maraykanka waxa uu iraan ku eedeeyey inay gacan ku siinayso xoutiyiinta weerrada maraakiibta gooshiisa baddacaas ra-iisal wasaarihii hore israaeil وهو كباقي إن سيدك دغا دغا لكل جوجيو وحانا إيه ذين حلوص ووشيه دي حيث <متحدث> بيمين نتياهو فالرسيس كنا وحا لقو صورنا مياه إن عيد الكيسي وكربحي ودا كان نيجير قربالتك قاعدة أفريقيا ورار كان يوليو با ورار كان الأيام كو قد برنامج كا حول الشهداء معك مركز أبو هريرة قرآن Online Academy وحاي أبتكا قو كهريان وعبرش الدين أه الله بو waxa uu markasku la diyaar yahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nebigeenna moxamed sal allahu calayhi wasalam waxauu wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaallaa magaalada hargaysa wixii faafaahnintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda soo dhawaada mar kale daawadayaala waaad ku mahadsantahay daawashada barnaamijka si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tabinayno hadii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn kusoo biirwaad ku mahadsantahay daawasada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka mareya aza oo galay maalintii todobatano siedaad dagaalo culus ayaa lagu soo horamaya saakay markale inay ka bilowdeen dhanka waqooyiga ee mareyka kaza iyadoo shalay oo dhan dagaal u ka socday xaafadaha jabaliya iyo weliba dhanka khanyunis ee koonfurta macluumaadka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan in ilaa iyo konton qof halay oo qore israa'iil ay ku dishay duqeymo kala duwan oo ay ka geysatay bartamaha iyo koonfurta mareyka ghaza warbaahinta falastiiniyinta ayaa sheegaysa in diyaaradaha dagaalka israa'iil ay qaadeen weeraro xiriir ah oo ay ku bartilmaamaysteen dhowr guri oo ku yaal xerada qaxootiga nusrat ee bartamaha mareyka khaza warbaahintu waxa intaasi ku dartay in madaafiicda israa'iil iyoduqaymaha culus ay ku dhacayeen qaybo kale oo ka mid ah mareynka kaza gaar ahaan xerada qaxootiga jabaliya ee waqooyiga mareynka gaza halkaasi oo shalay dagaalo ba'an ay ka dhaceen dhanka koonfurta hanunis iyo rafax ayaa sidoo kale xaley waxaa la sheegay in isralduqayma culus ay ka geysatay dhinaca kale warbaahinta israaiil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka israa'iil a isku diyaarinayaan in ay bilaabaan wejiga saddexaad ee dagaalka mareyka kaza toddobaadyada soo socda kaasi oo ay ku jiraan in la dhimo dagaalka dhanka dhulka guddi la socda arrintan ayaa waxaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan qaabkii loo bedeli lahaa howlgalka dagaalka imika sida uu ku socdo iyadoo loo bedelayo weji saddexaad kaasi oo si rasmi a loogu soo gebagabaynayo dagaalka dhanka dhulka waxaana la sheegay in lagu bedeli doono weerro kooban iyo weliba duqaymo xagga cirka ah sidoo kale israa'iil waxay qorshaynaysaa in ay qabsato qaybo ka mid ah mareyka kaza gaar ahaan dhanka waqooyiga ee sooxega israil si waxa la yidhi halkaas ay uga samaysato aag ay ka maamusho mareyka kaza ama iskaga ilaaliso si hadii isbeddel uu yimaado isral gudaheeda dagaaladu aysang so dhn gudigan ayaa waxaa la sheegay inay ku andacoonayaan in qorshahan uu ka katar yar yahay qorshahaiminkasocda waxaana soo kordhaysa cadaadiska weyn ee ka imaanaya gudaha israeil iyadoo ilaayo haddan ciidanku aysan ku guulaysan in ay soo badbaadiyaan hal qof oo nool oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayaan xogogeyska cabita falastiiniyiinta geesta kale raiisal wasaarihii hore ee israa'il ehud olmert ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyey dagaalka khaza isagoo sheegay in hadafyadii uu jeexay raiisal wasaare benyamin netanyahu aan la gaarin ilaayo hadda olmert ayaa hadalkan ku sheegay maqaal uu ku qoray wargeyska haratis ee ka soo baxa israa'iil kaasi oo ciwaan u oga dhigay jooji dagaalka si dib loo soo celiyo dadka ay haystaan xamaas waxaana uu u sheegay netanyahu in uu meesha ka saaro damiciisa shakhsiga wuxuuna sheegay in isaga iyo dowladdiisu ay isku dayayaan in ay badbaadiyaan sumcaddooda iyo weliba mustaqbalkooda siyaasadda wuxuuna yidhi haddii arintaasi ay sii socoto waxa halis geli kara qorshaha israa'iil ay damacsan tahay ee ah inay xamaas cirib tirto iyo inay ku guulaysato soo daynta dadka wuxuuna sheegay inaysan imminka macquul ahayn in laga guulaysto xamaas olmert waxuu carabka ku adkeeyey in netanyahu qudhiisa uusan aaminsaneyn inuu gaari karo hadafkaasi waxaana uu xusay in netanyahu ugu dhaqmayo sidii jiraa oo keliya ujeedadiisna ay tahay buu yihi inuu ka baxsado mas-uuliyadda iyo fashilkii dhacay toddobadii octoobar weerarkii xamaas waxaa intaasi uu ku daray in netanyahu uu ku jiro isbadbaadin iyo inuu dadka ku mashquuliyo dagaalka mareyka haza ra-isal wasaarihii hore israa'iil ohud almarti waxauu farta ku fiiqay in israa'iil ay haysato laba dariiqa oo keliya waa in ay dagaalka joojisaa oo ay ogolaataa xabadjoojin iyo in dib loo soo celiyo maxaabiista xamaas ay haysato iyadoo loo marayo heshiis isdhaafsi maxaabiista ah wuxuu yidhi haddii kale waa in dagaalku iska socdaa iyadoo aan la gaari karin yool ka ah in meesha laga saaro xamaas isla markaasna maxaabiista aan la soo celin maraykanku waa taageeraha ugu weyn ee israa'iil ku taageeraya dagaalkan waxaana iminka uu bilaabay qorshe kale oo uu kaga hortegayo weerrada xootiyiinta ay ku hayaan maraakiibta israa'iil ay leedahay ama u karaysan shirkadaha israa'iil laga leeyahay waxaana dhowaan maraykanku u aas-aasay isbahaysi ciidan oo ka kooban ilaa iyo toban waddan oo isaguo hogaaminayo si looga hor tago weerarada xuutiyiinta arrintan kubrada waxay leeyihiin waxaa dhici karta in ay keento isku dhac dhex mar a quwado waaweyn gaar ahaan marka ay timaado in maraykanka uu weeraro xuutiyiinta haddaba imika maxaa cusub afhayeenka golaha amniga qaranka ee dalka maraykanka ardrin witzon ayaa bayaanay soo saartay waxay ku sheegtay in iraan ay gacan ka geysatay qorshaynta iyo bixinta xogaha weerrada xuutiyiinta ee dhowaanahani ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga waase hadalka u dhigtaya ma hayno sabab aynu ku ramayn weyno in iraan ay isku dayeyso inay xuutiyiinta ku gacan siiso dhaqankan taxadaer la'aanta ayay tirhi kooxda ka dhisan dalka yeman ee xuutiyiinta ayaa weeraro ku qaaday maraakiib -um ay ku sheegeen inay xiriir la leeyihiin israa'iil waxaana hanjabaad ay u mariyeen hawada maraakiibta kale ee gooshaysa gacanka carabta xogaga xoutiyiinta ee dalka yeman ayaa weerar ku qaaday dhowr markab iyagoo ku hanjabaya in ay beegsan doonaan maraakiibta israa'iil ay leedahay sidoo kale waxay ku hanjabayaan in <imitation> haddii isku dayo maraykanku inuu soo weeraro ay dejin <imitation> doonaan ama ay quusin doonaan maraakiibta dagaalka ee maraykanku uu leeyahay ee gaaf wareegaya biyaha bariga dhexe hadalkan ka soo baxay haweenayda ka tirsan golaha amniga qaranka ee aqalka cad ee dalka maraykanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo jariiradda walld street jornald ee ka soo baxda maraykanka ay ka soo xigatay saraakiil maraykan ah in marka basaas oo iiraan laga leeyahay uu ka caawinayo islamarkaasna uu hagayo weerarada xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta u socda dhanka israa'iil ee gooshaya badda cas iiraan horey waxay ganafka ugu dhufatay eedeymaha ku xiriirinaya inay ku lug leedahay weerarada xuutiyiinta waxaana iiraan ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mala'awaal cid kasta oo kulasu dul dhacdana ay siin doonto jawaab adag waa tahay haatan waxaynu eegaynaa war ka duwan wararkan intii aanu dhicin dagaalkii duu waa tahay haatan waxaynu eegaynaa war ka duwan wararkan intii aanu dhicin weerarkii cajiibka ahaa ee xogaga iskacabita falastiiniyiinta ay ku qaadeen israa'iil ee la magac baxay duufaanta alaqsa xiisadaha adduunka ka taagnaa waxaa ka mid ahaa dagaalka yukrain dagaalka suudan iyo waliba afgembiyada ka socday qaaradda afrika xaggeeda galbeed iyadoo waddamo ku yaalla galbeedka qaaradda afrikana ay ka bilowdeen kacdoono ka dhanah faransiiska hogaamiyaasha milatariga ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee waddanka niger maxamed bazun waxay amar ku siiyeen faransiiska in ciidankiisa uu kala baxo halkaasi sidoo kale waxay amreen in safiirka faransiiska uu ka baxo waddankaasi laakiin madaxweynaha faransiiska emmanuel macron arrimahaasi waa uu diidey laakiin ugudambayntii cadaadis ay saareen xoogaga milatariga ee waddankaasi niiger ee xukunka qabsaday ciidamada faransiiska iyo safaaradda faransiiska waxay ugudambayntii keentay in madaxweyne macron uu bilaabay bishii oktobar in ciidanka faransiiska si tartiib tartiiba looga saaro waddanka niiger haddaba saacadihii lasoo dhaafay faransiisku si buuxda wuxuu usoo afmeeray ciidankii ka joogay waddanka niiger tani waxay kadhigan tahay in muddo sannad gudahooda faransiiska uu ka baxay saddex waddan oo ku yaala galbeedka qaaradda africa oo horay uu soo guumaysan jiray waa waddamada burkina faso mali iyo dalka niigeer oo ugu dambeeya faransiisku waxaa la sheegay in galinkii dambe ee shalay si buuxda ciidankiisii uga daldashay waddanka niigeer afayeenka militariga ee dalkaasi salem ibrahim ayaa sheegay in ciidamada faransiiska ku sugnaa dalkaasi gebiahaamba ay soo afmeeleen howlgalkii loogu yeerayay la dagaalanka argagixisada faransiiska niiger waxa uu ka saaray kun iyo shan boqola askari kuwaasi oo laga daadgureeyey saldhiggii ugu weynaa faransiisku u ku lahaa gobolka saaxil ee galbeedka qaaradda afrika xafladda bixitaanka ciidanka faransiiska ayaa ka dhacday saldhigga ciidamada cirka ee magaalada niami ku yaal iyadoo ay si wada jira u saxiixeen taliyaha ciidamada dhulka ee dalka niger colonel maman sani kiow iyo taliyaha ciidamada faransiiska ee gobolka saaxil general eric ozan iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wakiillo ka socday maraykanka iyo togo sidaasi waxaa sheegay afyeenka militariga dalka niiger dhinaca kale shabakada wararka ee yura niwis oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed oo faransiis ah ayaa waxay sheegtay in bariis ay go'aansatay in ay xidho safaaraddii faransiisku ku lahaa dalka niiger ka dib markii ay caadi u shaqayn weyday safaaraddu marka laga soo tago niiger faransiisku horay ciidankiisa wuxuu ugala baxay burkina faso iyo maali iyadoo waddamadaasina sida niger ay xukunka la wareegeen hogaamiyaal milatary arrimahaasina waxaa la sheegay inay ka macno tahay saamayntii faransiiska ee galbeedka kaaradda afrika in wax weyn uu iska bedelay inkastoo faransiiska oo kala baxay ciidankiisi waddanka niigeer haddana waxaa ku sugan dalkaasi ciidamo ka socda faransi inkastoo faransiiska ciidankiisi uu kala baxay waddanka niiger haddana waxaa weli ku sugan waddankaasi ilaa iyo kun askari oo ka socda waddanka maraykanka waxaana maraykanka uu ku leeyahay niiger saldhig aad u ballaaran oo la sheegay inay ku baxday lacag malaayiin dolarah waxaase soo baxay warar sheegaya in maraykanka uu hadda u dhow yahay inuu aqoonsado taliska milatary ee uu hogaaminayo madaxweyne genral cabdiramaan tishani kaasi oo xukunka kala wareegay madaxweyne maxamed baazum oo ilaiyo bihiijulau jirauraakusoo gabagabenaa anamijkxulaadah bn ee subaxnimadan waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka waxaasenaga xasuusa daawade haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama hory aadan ugu xirneen kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo maclumaadka halkan aynu kasoo tabinayno وأتكون مع صنط هاي ضاو شدة برنامج كا نبتقليه رمضان دنت الكلينيك حداد غير على يد مرينا الغصر شوي الكوه قروح صنادان قرشان كوه لا قنجر أتك رمضان كلينيك دا حد غصتو الكهة أفكق عن تصارتو قرط هو صدق جيسو فرحت قابل ويده قرشو هدا وعدك دقة كالي رمضان دنت الكلينيك رمضان دنت الكلينيك وحي قبنا يسار لما انجلينته انت وينته الكها يروح الصور لحري راع عفمات كأفكي الكه

شركة نور دي سيسو نقص إمارة لكشاري هوميس إمارة لكشاري هوميس وحيكوها يساعد اسمياء لاظر دا دير وقيبا كالدوان وقرية ديغانا كا كوان لحنة دمان حافظه أبه ناين دبا قصة نوحة أوليه هي مساكي مدرسة دا قرانكا سوبر ماركت كافاتيريو أيل ويشو أي قارة كاميروين كأمانكا باركن كجواردة جوا بعروتو كوع ياران هولل تيم يجوا جوا بها أو كلا عن رجل دمر ومشروع إمارة هايتس وحنا اللي جه الجري مجلة النيروبي أجا مدع أدو دجان وعن فافا ديريا كلا حرير تلفون الله شاشة ذا أنوار أونلاين أكاديمي نلك آدار كيسو اندها نورنا يوى أنوار أكاديمي أو أذهب أونلاين دين توقف أنوار أونلاين أكاديمي وقوب كعانة برشادة دين تإسلامك برشادة قرانك يعلوم إيه تتجويدك برشادة قراءاتك طبانك تفسيرك أحاديثة فقه سيرادة نحوها صرفك يا إيه بلاقضة كمانا مرناه قادة يا إيه فربرشادة داتك ووين يا إيه عروتا وحانا يبحيسا حرنتو شهادوين إيه أي كبح كينيا يا صوماليا وحين سيدو كلالا ذا هاي محاضرين أونلاين إذا الله إيجي يهاد بوقتها مناسب كه أنوار أونلاين كلا صوماليا سوماليا إبر إبر لبا شن لبا لحال شن إبر حال شن لح كينيا كلا حرير إبر إبر لبا شن أفر تضرب لبا لح سداد هالحال حال سداد شن أنوار أونلاين كادم